السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دبا هذا برامج كحوران سيك ورق الصومالي دو إذن كاكا إيماني ورباحين تسيتي حرمت هذا الحقيقة مقالة جوهر أي عاصمة الدولة قبل أتكير شامل الله وحاق دلو سعسي دونا حدو ربرا لكنا قضاني وزقرية عثمان عبدي سكي صومالي يوساق الحسن محمد سكي السيمان أبدا أقول كورونا وحاكم ده دولة فدرالك سوماليا أو شاكتي إني قادة كرتو قوان ملتري بل سيدونيسو إني أطورت شعب كده سوماليات شعب كده دولة ديگان كسوماليه ده إتوبية أو لوغة ديگه إني آدان ميلاح تقوكا ما ملقى قبل كباري أو كدباتي إني جيران داد أغوريو دي عدركا سفمارك أح إيه كوفيس سيغالي تفن ما ملقى قبل كبنادر أو ديگنين أدري بيش عالمكا صدن سنة كاتب صدن سنة كهر maanta ayaa dib loogu laabtay qax iyo qalalaaso magaalada Muqdisho oo xaalad adag soo wajahday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo war saxaafadeed wada jir ah soo saaray iyo shacabka caasimada dalka oo ka hadlay wadooyinka dib loogu furay qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan xuraansiga wararka Soomaalida ku soo dhawaada isagoo fidsan marka la kulan wanaagsan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda dalka waxayna sheegtay inay awood u leedahay inay qaadato talaabo military balse ay u turayso shacabkeeda Soomaaliyeed kadib markii dhaban maalin ka hor magaalada Muqdisho ay shaqaaqo ku dhaxmartay qoloyin taabacsan mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya warbixintaasi Muqdisho waxaa nagu soo dirtay Shamis Cabdi Geedi wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ku soo korortay magaalada isagoona sheegay in wax laga xumaado ay tahay in shacabka Muqdisho dhibaato loo horseedo wasiirka amniga oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay cabsi ka qabaan meel walba ay ka socdaan abaabul aan sharci ahayn wasiir xuntubay oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda ay awood u leedahay sugidda amniga isla markaana ay haystaan ciidan ku filan balse ay u turayaan shacabka Soomaaliyeed oo ay diidayaan inay ku kor dagaalamaan wasiirka ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan ammaanka isla markaana aysan ogolaan nabadii ay dhibaatada badan ku dhaliyeen in ay ku lunto si fudud in dad is abaabulay oo magaca sheegtay magacaas hoostooda inta lagu shaqeeyay bulshada Soomaaliyeed lagu baabiyay loogu gabaad loo noqday haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysan biri wax ka maqlayn haddana ay magacooda ku socon inay inta kusoo hoos gambadaan ay bulshada wax yeeli karaan waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aad u adkeeyo in Al-Qaacida iyo Daacish oo waddanka anaguna dhibaatada ay ku hayaan meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto inay gabaad u noqon doonaan ay ummadan wax yeeli doonaan ragga hadda dhahaya dowladda ka soo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto arrintaas aadan uga digaynaa waana ku celcelinaynaa dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas-uuliyadeedu waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayay waxaa loo nabadoonaynayay oo bare ministerka iyo madaxweynaha iyo inta kaloo mas-uulaba ay ugu baaqayaan nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin in xilligan ramadaanka ah bulshada aan la qaxin in aan dhibaato dhicin ayaa gacmaha loo laabtay laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago falalkaas yaan gabaad loo noqon dad aan disibliin lahayn oon sharci aqoonin oo aan la maamuli karin haddana aan maamulnayn in gabaad loo noqdo in aad laysaga ilaalin u baahan nahay ummadda Soomaaliyeedna mar kale reer Muqdisho aroo la hadlaya nabaddii ay u soo rafaadeen oo isoo dhibtoodeen si fudud yeesan gacmooda uga siibanin dowladdu waxay u turaysay bulshada in lagu dhex dagaalamo iyadoo ramadaan lagu jiro xilli cibaado xilli nabadeed waxaa dhib ugu filnaa argagixisadaas kala dhib ugu filnaa marka laakiin waxaa soo badanaya dadkii aan ka warramaynay ayaa xaafadaha ku soo badanaya inay guryaha garaacaan dadka inay qaxiyaan inay dhahaan laga guuro meesha in ay dadkii guryahooda ku askareysa inay joogaan inay dhibaateeyaan inay bililiqaystaan inay dilaan Shamis Cabdi Geedi warbaahinta City Muqdisho weli waxaa la socotaan barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabeelle
دولت جبلادية ده هرشب اللي إيو قل مدوغ أيا وار صحافتات سيوة ده جيرا أسو ساري وار بحنتن عمر قو حي نصي ديري دولت جبلادية ده هرشب اللي إيو قل مدوغ أيا وار صحافتات وحايكا سو سارين حالة ده قود ده سياسة ده دالكا إيو ده قال ده مالمه يو قد دن بيه كرد عاي مغالة ده عاسمة ده مقدشو وار صحافتات كان اي سيوة ده جيركا أسو سارين قل مدوغ يو هرشب اللي أيا أقرنا سيدان أبريل تدبي لباتنكا سند اللباتن كوبي اللباتن مدحدة دولت قبالي ديدة قل مدوق يهرشب اللي ايه حبناها كا دولت دا فدر الكا هي سوماليا مركي اي تحقليين مرحلة دا اذاق ايه ودالك مريو مركي اي وضا تشيوق وطردير لي ايشين بلشة دا قيبه ايه دا كالدوبان مركي اي قرواق سدين قطرها دان عيادة بدن ايه ودالك وجه ايو مركي اي اركين اسوي دارسيغا سياسة ديد ايه كردشي ارماها دورشوين كدالك ايو باهيدا لوقبو ان حال دك دي قال لهلو markii ay arkeen xaaladda amni darro ee ku soo korortay caasimadda Muqdisho maalmihii la soo dhaafay iyo sida ay u sii fidayaan markii ay garwaaqsadeen in aanay macquul ahayn in la sii fiirsado xaaladda isa soo taraysa ay aan farxad gelinin shacabka Soomaaliyeed markii ay garwaaqsadeen baahiyaha loo qabo qaadashada go'aanno badbaadin kara mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay soo saareen warmurtiyeedkan koow waxaan ka xunnahay dhacdooyinkii ka dhacay caasimadda Muqdisho maalmihii la soo dhaafay waxaan ka taxsiinaynaa dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay dhacdooyinkaas labo dhacdooyinkaas waxaan u aragnaa inay nasiib darro ku yihiin hanaanka dowladdiska Soomaaliya si gaar ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho oo aan mudnayn in dib loo xusuusiyo waqtigii adkaa ee ay soo mareen saddex waxaan isla qaadanay inay dalka si degdeg ah uga dhacdo doorasho meeshana laga saaro nooc kasta oo muddo kordhin ah afar waa in doorashada lagu galaa heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 maadaama uu yahay kan kaliya ee lagu heshiiyey shan waa in la joojiyaa meeshana laga saaraa wax kasta oo caqabad ku noqon kara ama horay ugu noqday hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar lix waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka inay ka qaataan kaalinta uga aadan sidii loo fulin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar 7 madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay si dhaqso ah u qaadaan dhammaan tallaabooyinkii lagama maarmaanka u ahaa fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar si dalka uu u aado doorashadii lagu heshiiyey 8 waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay khusayso arrimahan taagan ee Soomaaliya ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo xasilooni darro taasi beddelkeedna la muujiyo qalbi wanaag iyo mas-uuliyad 9 waxaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara amni darro kuna ekaadaan waajibaadka qaran ee dastuurka u cayimay isla markaana aanay ku milmin arrimaha siyaasadda 10 guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed 11 beesha caalamka waxaan uga mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan dadaalkooda ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan sida wadajirka ay u soo saareen dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug saacadihii la soo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa ka socday baraka xoogan oo ay sameynayeen dadka shacabka ee ku sugan xaafadaha qaar ee ay saldhigo ka dhigteen mucaaradka dalka Cumar Guxurbeynta City Jowhar aad aad u mahadsan tahay Shamis shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa looga digay inay aadaan meelaha togoga warbixintan Sigriir Cismaan Cabdi oo garabkayga ah iyadoo saacadihii la soo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ay ka da'ayeen roob lixaad leh ayaa shacabka deegaanadaasi dowlad deegaanka looga digay inay aadaan meelaha laga yaabo inay ka da'aan roob xoog leh maadaama uu sheegay in saadaasha hawada ay sheegayso roob xoog leh ay hawada ku soo jiraan wasiirka hoggaanka xafiiska maaraynta iyo khataraha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Fatax Maxamed Cabdi ayaa fariintan ula wadaagay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Sida ay saadaalinayeen qolyahan saadaasha hawadu ee dalka qaranka iyo kuwan geeska Afrikaba,
waxaa jirta roob ka culus xadidii roobka dii jiray. Marka roobkaasi laba waxyeelay laftigoodu geysan karaan, mid kadis oo wax flash flood la dhaho afkaa lagu dhaho, in roob intuu do biyo badan yeesho oo meelo aan daad lahaan jirin ay daad yeeshaan oo qaadaan daad waxyeelo gaarsiisaan bini'aadamka ama xoolaha ama hanti ama guryahooy la degan yahay wax u geystaan, iyo mid webiyada intuu ku daro fatahadii caadiga ahayd la yaqaanay webiyadu marka ay buuxsadaan ay fatahayeen dhulbeereedka iyo deegaanada la degan yahay iyo xoolaha agaarka ku sugan iyo machineriska dadka ay dadku dhulbeereedka isticmaalayaan ay saameeyaan, labada nooc uu saameynayaa. Marka maanta waxaan rabnay inaan la wadaagno fariin digniin ah laga bilaabo maanta ilaa iyo 5 May. Waxay qolyahan saadaasha hawadu nala wadaageen in ay roobab culus ka da'ayaan deegaanka, gaar ahaan koonfurta deegaanka oo gobollada Dhaawa iyo Liibaan iyo Afdheer iyo Shabeelle ay ka mid yihiin, si gaara gobolka Shabeelle ay roobabku ugu badnaan doonaan say qolyahan sheegayaan saadaasha hawadu. Ilaahay baa garan suu noqon doono, laakiin inaan waxaan rabnaa un kolleyga faa'iido unba noqon haduu roobku daana waa arrin wanaagsan oo iyadoo laga taxadaray oo dadka ay ka taxadaraan roobku do. Haddii uuna di'in oo sidii cadadka ay sheegayaan uuna di'in oo si caadi noqdana, kolaba taxadarku waa arrin muhiima oo diinteennu aynu faraysay in la taxadaro. Marka in laga taxadaro goobaha biyomareennada, dooxooyinka, dhulka joogiisu hooseeyo, agagaarka webiyada, digniin abaan u dareynaa dhammaan guud ahaan deegaanka, gaar ahaanna gobolladan ay webiyadu maraan, Web, Dhaawa iyo Shabeelle ay maraan, oo Afdheer, Liibaan, Dhaawa iyo Shabeelle ah, iyo goobihii kale guud ahaanba sida deegaanka. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jawaar. Maamulka gobolka Bari ayaa ka hadlay xaalad ee dad u geeriyooday cudurka safmarka ah ee COVID-19 kadib markii si aad ah ugu faafay gobolka Bari. Warbixintaasi Cumar Guuxa inoo soo koobo. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan, ahna gudoomiyaha guddiga ka hortagga COVID-19 ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa shacabka deegaanada dowlad goboleedkaasi waxa uu ka codsaday inay qaataan awaamiirta ay soo rogayso wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi Puntland iyo laamaha caafimaad, oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. waxaana gudoomiyaha dhinaca kale uu sheegay in ciddii qaadan waasa tallaabooyinkaas looga hortegayo COVID-19 ay sharciga la tiigsan doonaan, sida uu sheegay gudoomiyaha. Arrinta maanta waxaa nagala wareegay taliska qaybta boliiska, awaamirtaas in la fuliyo oo cid alle iyo ciddii fulin weyda sharciga la horkeeno, sababtoo ah waa badbaadada ummadda, waa badbaadada shacabka. Waad ogtihiin haldoorkii iyo dadkii uuina ka dhammeeyey maalin walba taga qabuuraha dadka dhimanaya magaalooyinka waaweyn oo dhan. Annaga halka bishii hore waad la socotaan, Ilaahay ha u naxariiso, naxariisteena Allah ka waraabiyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Axmed Cali Cabdullaahi, Ilaahay naxariisteena ha siiyo, iyo dad badan oo kaleeto oo aad u fara badan oo haldoorkii bulshada, nabadoonno, dhakhaatiir, odayaal, cuqaal, bulshadii oo dhan buu haleelay. waxaan leenahay ummadda yaan la hallagin, awaamirtana ha la fuliyo, ciddii fulin weydana sharciga la horkeeni doonaa. maantayna waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada halka taagan dhammaantood ee u diyaarsan inay ummaddooda wacyigeliyaan, dhallinyaradii jaamacadaha, dhallinyaradii magaalada, ganacsatadii, nabadoonnadii, hablihii, haweenkii, saxaafaddii oo saa u taagan ilaa iyo 4 beryo lasoo dhaafo. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar. Aad aad u mahadsan tahay Guux. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin culus u diray beesha caalamka. Warbixintan waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inooga soo dirtay Shamis Cabdigeedi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin culus u diray beesha caalamka kadib kulan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Jakeed ayaa sheegtay in beesha caalamka aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya, farahana ay kala baxdo Soomaaliyana ay tahay dowlad madax bannaan lehna dhul madax bannaan. Gudoomiye Basma ayaa dhinaca kale baaq u dirtay bulshada maamulka gobolka in ay ka shaqeeyaan nabadda magaalada caasimadda ee Muqdisho si looga digtoonaado amni darada. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka arrimaha Soomaaliya dhexdhexaad ha ka noqoto dhexdhexaad, sababtoo ah dhexdhexaad maaha beesha caalamka. Way ogtahay meesha dhibaatada ka jiro. Annaga waxaanahay dad madax bannaan, waxaanahay dowlad madax bannaan, danahooda yaqaana, isku tashta waxna qabsan kara. Soomaaliya waa la yaqaanaa xubweynidii iyo xiliyadii sabasabankii heerkay ahayd, waa la dareemi karaa. Maanta Soomaaliya way soo jeeddaa, shalay haddii lagu kacsan jiray, shalay haddii Soomaaliya burburkeeda lagu faa'iidaysan jiray. Maanta ganacsatadoodii, dadkoodii, horumarkoodii ayaga ayaa yaqaano. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqaynaa, haddaan nahay beesha Soomaaliyeed ee beesha shanaad, inay u tashtaan magaalada, inay magaaladan aysan u ogolaan inuu cadow ku dagaalo. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa ka hadlay wadada Cabdiqaasin oo maanta dib loo furay. Warbixintaas Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman ha inoo soo koobto. Waxaa dib u soo laabtay isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada caasimada ah ee Muqdisho, gaar ahaan wadada Cabdiqaasim Salaam Xasan oo ay bacaad ku jireen ciidamo ilaalo u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnaha mucaaradka dalka. Qaar ka mid a gaadiidleyda magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wadadan ay muhiim u tahay dadka iyo gaadiidka ka howlgala magaalada caasimada ah ee Muqdisho qaybihiisa kala duwan, waxaana dhinaca kale ay sheegeen inay muhiim tahay in la qaboojiyo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Waa ku faraxsanahay in wadadan loo furo, maadaama ay ammaan xirneed carre saarneed. Marka motoley sideeda waa taqaanaa, waa dad iska xugmaalataa. Marka maasha allah waa ku faraxsanahay in wadada noola furo. Dowladdu waa soo dhaweynaynaa furnaashada ay noo furtay wadada. Marka dhinaca kale waxaan leeyahay iyagana xaaladda ha qaboojiyaan. Shacabkan waa shacab muddo badan soo daalay, bil ramadaan waa lagu jiraa, ilaah laga cabsado. Wallaahi waa ku faraxsanahay socodka hadda macnaha iyo dhaqdhaqaaqa hadda macnaha la shaqaysanahay waa ku faraxsanahay. Waxaan leenahay nadoo saas hoo furaaden, jidka noo furaadeen, aan shaqaysano, dadku ha shaqaysteen. Marka ninka liyaa isaga hawshayda waa taasaa, wadooda kuwa xiran yihiin, meel kasta ciidana iska degan, aad iyo aad ugu dhibanna. Dareenkeena aad iyo aad waa rabsan rabnaa in dadkan dhaxbadda laga daayo, wadookana noo furo aan ku shaqaysano, saasaan u baahnaa. Sagal Siman, warbaahinta City, Jowhar. Aad aad u mahadsan tahay Cumar Guun. 30 sano ka hor maanta ayaa qax iyo qalalaasu waxay ka bilowdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixintaasi mar kale waxaa Muqdisho noogu soo dirtay Shamis Cabdigeedi. Inaa u socdaa guriga tuugaya u socdaa sayela inta aadan ilaaha la meel wax ma dhacooyo, laakiin cabsi buuxnaabay horti. Waa dadka Muqdisho oo murugo kala sii gelaya. Xaafado ka mid ah magaalada ayuu barakac ka bilowday. Ilmahaygu baramooda waa joogaan, mana ka baxay ilaahay hadduu idmo inagoo ku dhimanayaa moogii. Meel aan uga baxo uga qaxamadin male, yaa ii maqan haddaan baxo. Gaadiidka loo yaqaano caasiga iyo mooto bajaajta ayaa la arkayaa iyagoo wada joodariyo iyo alaabaha kale ee loogu isticmaalka badan yahay guriga. Dadka qaarkiis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababaha xaafadaha ay uga barakacayaan ay tahay in ay ku soo dul degeen ciidamo daacad u ah mucaaradka dalka, taasi oo ay sheegeen in ay sababi karto dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa daacadda u ah mucaaradka. Aniga ilmahaygu baramooda waa joogaan, mana ka baxay ilaahay hadduu idmo inagoo ku dhimanayaa moogii. Meel aan uga baxo uga qaxamadin male, yaa ii maqan haddaan baxo. Meel aan u ordo ma garan maayo. Marka ha laga tanasilo miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Kursiga loo hanqal taagaya maatada baaba'ayda iyo hantida baaba'ayda waxa baaba'aya nin u jeedaa ma jiro. Walow farmaajaan noo danayn, qaaqlayaasha kale noo danayn, cid shacabka u danaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay ha laga tanasilo, ha la isu yimaado miiska wadahadalka la isugu yimaado. Qabati intan ka baxayna aweega dinaqato ilme baar waxay joogan baar ay dhaafo ma gaari kar laamii ma gudbi kari ani inta waa nafa usoo degi ijaara usoo degi
هذا دكتي وحالن سو كعس وحان دكتي أنا بحي أرسى واحد وجرا مايا مايا عن دكتي جوجا ليروا القحي أنا واقف كسو بحي وحاو سو قحي محمد لما قبل هذي لا نيجو أم جوجا لما أطلع يا لما رحوين أم جوجا كرا لي الله وحاو باقا دولة مسلم هذي اللي جاي إسلام كهلا بركة عنا وح ما هاسك وح لو عنا هتا ما له هاسك وحال سو حماله يا وحيل هلا لو عنا يا إلمي يرينا الهايا إلمي أقولنا الهايا إلهي الله قعب صدق وح كبرينا أو كبرينا هوينا أنا واقحونا وأوجدين وح قحي نبكنا كان وإلينك وأويل شيني وأرجعني والإلهي كعب صدق وبل رمضان حالا ده آدي أقع سنت هاي قح أنا عادي هنا كصعدو وأرين آد أحن هذا وضدك سد هذا هذا وضع وما أنت أنت أكذب دلائر وأكره جي قارن أود بينا جي قوان المدينة قوان المدينة مركل أوضاع وعارف كحال النهاي ضدك وحال وشرا قحبل وشرا بالرمضان ويه ضدك حالنا نحرسته بدأ حوينا فرماي جارتكو وحال هاي إن أو هدو شقي ويماشي كصوب أي ضدك كوس يباش كرو بين لما كان هو على هذيك الدولة تسير ماشي تك ضدك نقحل لقد داي لباس قلبين تساوي باقي ضدك مقدوشنا nabad ah la ilaalshaale dawlad Soomaaliyeed aad isan dadka Soomaaliyeed Saleeman dar aad nabad ay ahaayeen een waxaan ogahay hadii hada maanta een madaxweynaha farmaajo uu baxo in uu dagaalka inaan la heshiinayn oo madaxweynuhu hadoo ka tago hadeertaan aan la heshiinayn oo si dagaalamaysan oo hoggaamiyaha ku xeedki sidii amal ah u dagaalamaysan oo aadna dagaalka joojay oo hoggaamiyaha ku xeedki een siisi amal ah isku qabsanaysan oo madaxweynaha hadda dadka aan isdeeynayn waxaan ku baaqi lahaa inay mucaaradka dagaalka joojiyaan waa degan diga dabka ku noolnahay xalaa markaa waxaan soo dul degay ciidamo cusub aan soo dul degeen oo waa xal 8 saac oo kala meelaha soo imaadeen ayaga cusub ay qoteen markaa waa xaalad saas waa hadda anaga niyo wasiiqayna alaabteen waa kan waa noo sii rantaa magaalada muqdisho ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa xaafada kamid ka barakacay dadyo aad u fara badan oo aaday meel aysan ogeyn waxa uga horeeya baad iyo biyo shamis abdi keti warbaahinta city muqdisho aadad maansantahay shamis guud ahaan badawadeel barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida oo kala socoteen warbaahinta city xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle waa inaga intaa waxaa sibada jira idinku la socodsiinay barnaamijka intuu hawada ka baxay anigoo ah Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman iyo Zakariya Cusmaan Cabdi Saki Soomaali barnaamijka waxaa soo saaray Cumar Guux isla waxaa farsameynaya Cumar Guux sidoo kale dhanka kaamirada waxaa naga qaabeynayay Yusuf Abubakar Ibrahim intaynu kaga kulmayna barnaamijkan kii saxigana isma dhaafno